marka aynu ka hadlayno taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka laga soo tago General Daawud Cabdulle Xirsi sareeye guuto Odawa Yuusuf Raage waxa uu noqonayaa taliyihii ugu da'da yaraa taariikhda ee soo mara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka soo qabtay xilal kala duwan waxaana xilalkaasi kamid ah abaandulihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii ciidanka dhulka xoogga dalka. intii uu xilalkaasi kala duwan uu soo qabtay waxa uu soo hogaamiyay howlgallo maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab looga saaray deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateyn jireen deegaanadaasi. howlgalladii uu hogaaminayay ee maleeshiyaadka Al-Shabaab lagaga saaray deegaano dhowr ah waxaa ka mid ah Sabiid iyo Caanole, Bariire, Ceel Saliini, Awdheegle. deegaanadaasi oo qaarkood ay ku yaaliin buundooyin waaweyn, kuwaasi oo argagixisada Al-Shabaab ay ka soo gudbin jireen gaadiidka waxyaabaha qarxa ay ka soo buuxin jireen, isla markaana ay ku dhibaateyn jireen shacabka magaalada Muqdisho. wixii ka dambeeyay howlgalkaasi markii lagu guuleystay qorshaha shanta buundo, waxaa shacabka Muqdisho ay ka nasteen qaraxyadii waaweynaa ee argagixisada ku dhibaateyn jirtay. intaasi kadib guuto Odawa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uu talisyada qeybaha xoogga dalka uu faraya in la bilaabo howlgallo joogto ah oo lagu bartilmaameedsanayo meelaha ay maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ku dhimaalaysan jireen. sidoo kale kumaandooska xoogga dalka ee Danab iyo Gorgor ayaa gobolada dalka oo dhan ka bilaabay howlgallo joogto ah oo qorsheysan, kuwaasi oo argixisada Al-Shabaab lagu baacsanayo isla markaana lagu bartilmaameedsanayo meelaha ay markaasi ku dhumaalaysanayaan ee hoodka ah, iyada oo la bartilmaameedsanayo horjoogayaashooda iyo goobaha markaasi muhiimka u ah. waxaana arintaasi ay keentay in argagixisada marba marka ka dambeeysa ay sii wiiqanto awoodooda, isla markaana ay noqdaan kuwa habab ah oo hoodka u sii firxaday. saaxiibada caalamka ee taageera dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka ayaa kordhiyay duqeymaha dhinaca cirka ah, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsanayo goobaha muhiimka ah ay ku dhumaalaysanayaan horjoogayaasha maleeshiyaadkaasi iyo gaadiidka qaraxyada meelaha ay markaasi ku diyaariyaan. haddaba waxaa la dhihi karaa taliyaha da'da yar ee ciidanka xoogga dalka Odawa Yuusuf Raage waxa uu isbedel xoogan ku sameeyay qaab dhismeedkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. ma yara isbedelada ka jira ciidanka xoogga dalka dhinaca tababarada, waxaa markaasi la bedelay qaabkii loo qori jiray askarta iyo leeli sargaalka ciidanka xoogga dalka uu qaadanayo, waxaana laga soo qoraa haatan gobolada dalka oo dhan. dhinaca kale hogaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markii hore ahaa 21 haatan waxaa lagu soo koobay 13 hogaan, taasi oo macno weyn u leh taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeye guuto Odawa Yuusuf Raage bal aan dib u milicsano howlgalkii degmada Awdheegle lagaga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab. General Odawa waxa uu halkaasi kula hadlay shacabka Awdheegle. hantida dadka inaan iyo ka qaadno meel banaan isugu geyno aan dab kula qabanno diinna faraysa ma jirta. macquul ma suurtagal ma tahay. waxaan kugu darsadaa iyadoon jirin beerta aad adigu tabcanta badarka ka baxay inaan ku yiraahdo kala bar anaa iska leeysi suurtagal ma. sidaa darteed waxaan rabaa inaan idin ballan qaado waxa maanta idin soo gaaro waa qarankii Soomaaliyeed, waxa maanta idin soo gaaro waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa maanta idin soo gaaray waa maamulkii degmada, maalmo ka hor waxa idin la jiro waa maamulkii gobolka. waxaan rabaa marka inaan idin ballan qaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta halkan idin kula sugan, haddii aad arki jirteen awal ama shaki aad ka qabtaan in la idin yimaado haddana dib la idin kaga laabto xoogga dalka Soomaaliyeed. xoogga dalka Soomaaliyeed inuu hore u socdo moogi ee maamulka iyo hay'adaha amniga iyo booliiska inuu halkan uga tagay oo hore u socdo moogiye uma qorshaysno horta inuu 1 mitir xataa gadaal u laabto. ciidanka xoogga dalka oo haatan lagu guuleystay in loo diiwaan geliyo habka casriga ah ee loo yaqaano biometric system ayaa waxaa markaasi la ogaaday tiradooda saxda ah, waxaana laga dhigay mushaarkooda mid joogto ah oo ay markaasi ku qaadanayaan akoonada ay ku leeyihiin bangiyada dalka. marba marka ka dambeysa
waxaa markaasi la sameynayaa horumaro la taaban karo taasi oo markaasi ay u riyaaqeen madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaana horumaradaasi ay ku talaabsanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horseed u ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Guuto Odawaye Yuusuf Raage iyo saraakiisha la shaqeysa ee ciidanka xoogga dalka